أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيم بمبارك سودنا على ذلك جوكتان وبرنامج كني تاج كديلا دا اتكلس عتين ايرو تي في برنامج كاو حيدا قادا ديك دونا مانتا نيو سوحفا برونة وحنو كو قادا ديك دونا برنامج كنا مانتا تاج كديلا دا قضو بدي هشيس كا كسو بحي دولة فدرال كا يو مامبول قبل يددا iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee imika loo igmaday inuu gardaadiyo dawladda cusub ee dhawaan la soo dhisi doono barnaamijkan maanta waxa ay ugu martay Hassan Yusuf Wal oo degan magaalada Northampton ee gobolka Northamptonshire ariga Ingiriiska Hassan waa qoraada yar inta badan ka faalooda arrimaha siyaasadda sidoo kale iyo arrimaha ganacsiga Hassan kuma cusub saashadan Aero TV in badan hore ayaanu halkan ka wareysanay barnaamijkeena run ahaantii wuxuu isugu jiri doonaa dhowr qodob oo aynu ku qaada dhigi doono wixii ka soo baxay shirka halka ka dhacay iyo ra'iisul wasaaraha cusub iyo waxa laga filan doono dadka Soomaaliyeed run ahaantii maalmihiina weydartay waxay aad u dheerarsanayeen ama ay sugayeen waxa ka soo bixi doono shirka Muqdisho ka socda muddo 3 bishaa Soomaalidu inta badan waa dad jecel inay arkaan wax cusub waxa marka durtaba suuqa ama social media hal isla galay ama ay dadku inta badan isku isweydaarsanayaan dadka qaar in ay u hambalyeeyeen wixii halka ka soo baxay oo ay leeyihiin heshiisku waa muhiim dadka qaar baale ma haboona waxa halka ka soo baxay halka kuwa kalena ay leeyihiin waa arin ambaqaad fiican leh hoosasi ayaynu ka hadli doonaa mudane Hassan soo dhaweyn kadib ku soo dhawow Aero TV Faisal walaal waa mahadsantahay aad baan kaaga mahadcelinayaa fursadan adiga iyo Aero TV waa hagaag si aan u gudagalno gundhiga barnaamijkeena qodobadii ka soo baxay ee shirkaasi magaalada Muqdisho runtii waa laga dhargsan yahay inta badanna waxa la war laqa wax isma leh balse waxaan isku dayaynaa bal inaan bulshada u iftiimino qaabka aynu adduu Ilaah yiraahdo ay bulshadu u fahamsan tahay hannaanka iyo wixii halka ka soo baxay qodobkeena koowaad wuxuu leeyahay qodobadii ka soo baxay meesha mid ka mid ah koow in dawladda federaalka ay magacowdo guddi doorasho oo heer federaal ah kasoo kaashanaya guddi doorasho oo heer maamul goboleed ah qodobkaasi oo marka hore qodobadu ay ahayd in guddi hore u dhisnaa oo ay hoggaamiso Marwa Xaliim Yaray ay arinta gardaadiso laakiin hadda qodobka waa la bedelay qodobka sideed u aragtaa ku soo dhawow Faisal waa mahadsantahay waxa weeye walaal horta marka hore waa inaynu horta isla garanaa in shirarkii isdaba jooga ahaa ee dhawaanihii hadda lasoo dhaafay xilliyada hadda lasoo dhaafay la qabtay horta ma ay yihiin kuwa ay siyaasiyiintu ay isku wada waafaqsan yihiin oo ay hal mabda' iyo hal qorshe oo mideysan ay ka leeyihiin in dalkan laga samato bixiyo mushkilada haysata walaal waxa weeye marka waxaan arintan u leeyahay waxa weeye aan arinta arartan u sheegayo waxa weeye qodobadaas lagu heshiyay qodobkan hadda aad sheegtay waa qodobka lasla mari waayay oo ahaa in guddigii dhisnaa 5 sano iyo googo'a oo runtii shaqeynayay oo dee wax badan soo qabtay oo ay garwadeenka ay sida aad sheegtay Xaliima Yaray in cirka loo laalo oo meeshii laga bixiyo marka waxa weeye qodobadii ay madaxdu ay isku mari waayeen ayay ka mid tahay marka qodobkii hadda xogaa waa la yara qurxiyay oo waxaa la sameeyay tanaasulad baa la sameeyay oo gar ahaan madaxweyne farmaajo tanaasul buu sameeyay oo ah in bal laga talageliyo iyaguna dowlad goboleedyada marka waxa weeye marka sababtaas way sababta loo yiri guddi heer sare oo ila heer federaal ah oo la kaashanaya guddi heer goboleed marka waxa weeye xogaa waxaad yara moodaa halkaas inuu taraasul yar uu ka jiro isla qodobkaasi maynan ku habooneen mudane Hassan guddigaasi maadaama guddi khibrad leh wax badan soo shaqeeyay dad badan oo yani dhaqaale badan iyo la geliyay laylin badan maynan habooneen in guddiga aan la kala dirin balse guddiye ay soo xushaan maamul goboleedada lagu kaabo walaal sidaas ayay ku ficneyd waa arinta aan iri waxa weeye khibraddii iyo dee garwadeennimadii iyo hawshan dadkii hogaaminayay oo Xaliima Yaray ka mid ahayd waxay ahayd in sidii hadda ka horba baarlamaanka laga sheegay in waqti muddo kordhin farsamo
loogu daro oo iyagu ay sii wadaan oo ay sii dhammaystiraan oo ay dalkan ay gaarsiiyaan qof iyo cod. Marka waxaad yara moodaa marka waxa weeye in tanaasul uu jiro. Anigu ma garan karo runtii. Waxaana rabaa dadka Soomaaliyeed horta inaanu horta la wadaagno aan u sheegno waxa weeye yaa gadaal ka riixaya in siyaasiyiinta Soomaalidu ay isku tanaashiso oo waxun ay ku heshiiso. Waxa weeye marka meeshaas wax hal arrin baa marka yaa arrin kalena waa jirtaayo ah waxa weeye maxaa kaloo cirka loo laalay oo la xidhiira arrimihii guddiga doorashadu ay soo qabanayeen ay ka mid tahay doorashadii maxaaye xisbiyadii hawshii xisbiyadu ay la doorashadii ay ka qabgalayeen iyo hadduu ilaah idinkeeda leeyahay sharcigii la baas mareeyey oo dee maaragtay madaxweynuhuna u saxiixay arrimahaasoo dhan waxa weeye cirkaa loo laalay. Marka waxa weeye su-aasha taal meesha waxay tahay waxaanu maxay ma noqon doonaan wax yacni dee laga miro dhalo. Waxaan kaloo rabaa inaan arrin yar ku darsado oo aan rabaa inaan dad Soomaaliyeed aan la wadaago waxa weeye shirkii samareeb lagu heshiiyey waxaad hadda yara moodaa in arrintu ay ahayd looma dhamma oo mar walbaba waxa weeye shirkii hore dee waxa weeye go-aanaha kasoo baxay go-aanadaasi waxay ahaayeen go-aana in loo celiyo sida lagu heshiiyeyba muxuuayeeto baarlamaanka ma dhicin oo waxaa la yiri dee looma dhamo oo dee waxa weeye laba gobol baa ka maqnayd maamul goboleed baa ka maqnaa hadda marka waxa weeye iyana ma noqon doontaa meesha hal xiraalaha ku jiraa wuxuu yahay taasi iyadu ma noqon doontaa in la yiraahdo hadda waa yahaye waxa weeye baarlamaankii ha loo celiyo dabalaanku wuxuu ka yiraahdo aynu eegno oo dee taas waan u imaaneynaa laakiin waxaan ka wadaa waxa weeye walaale kani ma yahay arrin si dab ah ay siyaasiyiintu ay heshiis dab ah uga gaareen mise sida anigu aan qabo waxa weeye arrin ah in la yiraahdo hadda in maadaryaalo waa waxa weeye waan heshiin kari weynay waxbaynu isku afgari weynay de arrintaani ay ha noqoto waxaynu ku kala waji dadbayno oo de international communitygiina loo sheegayo in wax heshiis a la gaaray laakiin dab ahaan aan heshiis la gaarin marka arrinkan waxa weeye doorashadu waa wax Soomaali oo dhan dad badan oo Soomaaliyeed majoritiga dadka Soomaaliyeed waxa ay halkaa ka wardhowrayeen ka warsugayeen in doorashadii qof iyo cod ay dhacdo ama waqtigeeda ku dhacdo ama waqti yaroo muddo kordhina ha ku dhacdo in dadka soo marka halka iyada ugula rajeed xumi badan baa yaa dadkaasi kasoo wajahday. Waa hagaag mudane Xasan, qodobka labaad ayaan u gudageli doonaa. Dabcan waxaa jiro samareeb qaybti saddexaad ee magaalada dhuusamareeb shirkii kasoo baxay qodobadoodii waxaad moodaa qodobo badan in la duway. Marka qodobka labaad iminka haddana wuxuu leeyahay in tirada ergada xildhibaan waliba u codeynaysa ay noqoto 101 ergo oo mataleysa beesha wadaagta kursiga, halka markii hore ahayd 301, halka waxaa laga saaray 200. Bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan da'yarta ama ururada bulshada ama haweenka waxay aad ugu riyaaqeen 300 oo waxay aaminsanaayeen inay iska dhex arki doonaan codeyaashaasi. Hadda waxaa lasoo reebay 101 laga dhigay, marka maanan la oran karaynin 101 lafteeda halkaasi waxba ku lamaan. Sideese adigu aragti ahaan kula tahay? Walaal waxa weeye horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan xasuusiyo u sheego waxa weeye mar walbaba dadka Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed dadweynaha Soomaaliyeed waa in ay isweydiiyaan maxaa innaga dan inoogu jira heshiiska siyaasiyiinta qolka isku soo xiratay. Macnaha waxa weeye ujeedka qof iyo cod wuxuu ahaa in awoodda lagu soo celiyo dadweynaha. Halkaa waxaa marka ka muuqata waxa weeye in wixii ka dhacay 2006 iyo wixii ka horreeyay ay dhici jireen oo ah doorasho dadban oo ay soo xuli jireen yacni lagu soo xuli jiray musuqmaasuq iyo isdaba marin iyo hab qaldan aan habooneen oo dee dadka aysan awood ku lahayn dadweynuhu in marka hadda ay arrintii ay dib usoo baxday oo usoo noolaatay oo dib loo soo celiyay marka iyada waxa weeye dadka Soomaaliyeed niyad jab bay ku tahay in qodobkaas yana dee laga soo
laga at least 300 iyo koodu awl doodu waxay ahayd 500 iyo wax ka badan een shirki samareeb waxa way gorgortan badan iyo de wada hadal badan waxa la yiri balda hoos haa looga soo yara dhaco 300 iyo koodu hal keeno hadda marka waxa weeye 300 iyo koodu ba dib looga soo dhacay waxa la geeyay de 500 iyo koodu macnaheedu waxa weeye yaani dadkaas tirada badan yaan awooda lagu soo celin de macnihi waxa weeye ma aragtay dadweynaha halkaasna marka walaal niyad jabhan baa ka muuqda isla qodobkan markaynu wareysanay bulshada rayidka oo markii hore 300 iyo koodaasi runtii reynrayn badan ka muujiyey waxay aaminsanaayeen inay iska dhex arki doonaan san hore waa rabaabay waxaa kaloo aaminsanaayeen siyaasiyiinta yacni haysta bulshada iyaga u codeynaysa ama mar horeba ishaafalataystay inaysan ka iman doonin bulsho u laylan siyaasiyiinta oo ay noqon doonaan dad madax bannaan marka liya 300 iyo koow haddiiba ay siyaasiyiintu ku xisaabtamaan 200 ama 150 waxaa qasab dadku ay filayeen inay iman doonaan ugu yaraan 100 qof oon siyaasiyiintan la aragti ahayn oo doonayo inay arkaan isbeddel dhab oo waddankan ka dhaca marka taasi ma ayda lafteeda marka aad mar kale eegto maan la oran karin geysa garaac ama dhabarjab bay ku noqon karaysaa dhallinyarta gaar ahaan dad badan oo u hanqaltaagayay inay qayb ka noqdaan inay codkooda dhiibtaan walaal waa sidaas weeye ujeedku wuxuu ahaa dad badan oo aan lagu soo dhex dhuuman karin oo aan la samayn karin in muxuu ayeeto aragti ahaan iyo mabaadi ahaan iyo musuqmaasuq ahaanba aan dad aan loo dhex geli karin yay ahayd tiradaas 500 ahoo ahayd threshold meesha laga bilaabayayba ay ahaydba marka hadda waxaad muuqata waxa weeye 500kaas qof inta in la maareyn karo in la dhex galo oo dee sidii hadda ka hor konton iyo koodi iyo konta kale lagu daray weeye marka waxa weeye waa jugjug meeshaada joog weeye marka sida aan korey kugu sheegayba walaal waxa weeye waa arrin aad u fiicneyn weeye oo dad badanu ay diidi doonaan waa hagaag qodobka saddexaad ayaan isagana xusi doonaa runtii inagoo isbarbardhig ku sameynayna qodobka saddexaad ee kan la midka ahaa ama laga soo feerjeexay qodobkan wuxuu leeyahay in xulista ergada ay iska kaashan doonaan odayaasha dhaqanka bulshada rayidka iyo dowlad goboleedyada halkii marka hore la yiri qodobkan waxa uu ku sargoonaan doonaa ama lagu sargoyn doonaa nidaamka xisbiyada badan iminka dib waxa loo yani bakhti afuufay ama dib nayaayiri iyo hididiile loo geliyey odayaal dhaqameedkii yani bulshada soo xulayay bulshada rayidka oo magacyo badan leh iyo dowlad goboleedada qodobkan marka aad labadii qodob eegto isagana bal ka war waa sidaas weeye waa saan hore u sheegay walaal waxa weeye waa meeshii halkii aynu joognay 2016 ayaynu hadda joognaa weli waxa awoodda gacanta loo geliyey oda dhaqameedyadii iyo dadkii kale ee soo xulayay oo dee howshan ku jiri jiray marka waxa weeye isbeddel ma muuqdo yacni isku soo wada duduub halkaa isbeddel kama arkayno waana rajo xumo waxyaalaha rajo xumada keenaya waxa weeye waxaa la rabay in dalkani uu ka gudbo wixii la oran jiray doorasho dadban ma aha keliya dadka soomaalida anigu waxaan rabaa inaan dadka soomaalida u sheego si calool furan inaanu oo madax bannaan inaynu u hadalno waxa weeye doorasho dadban ma aha waxa keliya siyaasiyiintu ma aha waxa keliya ee rabo ma aha waxa raba waxa weeye dowlado doola dibadda ayaa iyaguna raba marka ujeedku waxa weeye dee yayay dan ugu jirtaa waa in marka dadku ay isweydiiyaan waa hagaag marka aad leedahay dowlado dool ah ulajeedada ama aragtidaaduma waxa weeyaan inay jiraan dowlado dabada ka riixaya ama daaha xagga dambe ka hagaya in waddanka dib loogu celiyo doorasho dadban iyo nidaamkii isdhexyaaca ahaa ma sidaasa ulajeedadaada walaal waa saas weeye maantay in doorasho dadban la qabto waxa ugu badan dadka ugu badan ee doonaya gadaal ka riixaya waa dowlada doola weeye marka soomaalidu waa inay isweydiiso danta dowladahan ay doonayaan maxay tahay aysan dadku soomaalida aysan u baahi qabin marka su-aasha aan weydiinayo waa intaa weeye marka in dadku la yiraahdo war maxay dowladahan shisheeye gadaal uga riixayaan doorasho dadban waayahay marka waa inaan isweydiino
marka waxa weeye walaal, marka walaal waxa weeye midda kale oo jirta waxa weeye oo ugu daran doorashadii 16-kii dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan xasuusiyo masuq maasuq heer laga gaaray hal kursi kuraastii la gadanayay waxaa ka mid ahaa kursi lagu gatay hal dhibic 3 milyan hal milyan iyo 300,000 oo dollar kursi kuraas laga baxshay baa ku jirtay marka walaal waxa weeye masuq maasuqa intaa la eg iyo isdaba maryeenta iyo weliba in qolada nabadiidku ay dad ay ku yeeshaan waxa sababay waxa weeye waa doorasho dadba haddana waxa weeye iyadii baynu dabad haynaa iyadii baynu u darbaan tumaynaa marka waxa weeye anigu ma garan karo kolley madaxweyne farmaajo ma garan karo way fiican tahay oo waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha waxa weeye inuu tanaasul sameeyo isagaa wuxuu yahay madaxii dalka waa nabadoonnimo meesha nabadoonka ayuu joogaa inuu dadka isku keeno uu wax badan ka tanaasulo laakiin waxaa taal meesha waxa weeye meesha waxa weeye xeraalaha ku jira meesha waxay tahay waxa weeye madaxweynuhu muxuu siistay muxuu ku bedeshay inuu ka tanaasulo wixii uu ku adkaysanayay ee ahaa dalkan in la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda arrinkaas weye walaala marka arrinka la rabo madaxweynuhu in uu bulshada hadduu soo hor istaago Soomaaliyeed inuu u faahfaahiyo oo uu ka garaabo oo uu dadka u sharxo waa hagaag arrinku waa ilka dhiig leh badhna waa la tufaa badhna waa la liqaa marka kulley madaxweynaha iyo dee cidda u igman in ay hadalkaasi jeediyaan kulley bulshada way uga fadhiyaan insha allah waanan sugi doonaa qodobkayga afaraad ayaan u geli doonaa oo isla qodobadii halkaa shirka ka soo baxay mudane xasan qodobkan wuxuu leeyahay in deegaan doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka laga asteeyo laba magaalo oo ah ama ka tirsan labada magaalo gobollada ama maamul goboladada ay ka jiraan halka marka hore ahayd ugu yaraan ilaa 4 goobood ama 4 magaalo in laga codayn karo hadda waxaan moodaa tii in lasoo shiiqiyey oo laga dhigay 2 goobood arrintaasi iyadana bal ka waran walaal arrintaasi waa arrin klo iyana dee kolley ay wax iska bedeleen waxyaalaha sida warar aan ku hayo dhowrkii bari ugu dambeysay qodobka ugu darnaa ee laga doodayay wuxuu ahaa qodobkaas marka laga soo tago guddiga doorashooyinka labadaas qodob baa yaa laisku hor istaagay oo hadduu ilaahay idankeeda leeyahay laisku mari waayey mid waa la xaliyey oo waa tan laga dhigay in ay dowlad goboleedyadu ay la kaashadaan midna waxaa la yiri dee 4 bay ahayd awal degaan labaha laga jaro oo 2 dee hala reebo marka qolooyinkan dowlad goboleedyada qaarkood waxa ay yiraahdeen hal meel waa in laga codeeyo halkaas ayaa laisku mari waayey dhowr beri 3 beri ugu dambeysay doodu halkaas ayay ka taagneyd laakiin markii dambe dee tanaasul badan ka bacdi dee waxaa laisku afgartay in labadaas meelood laga dhigo runtiina dowladda dhankeeda dowladda federaalka dhankeeda aad bay runtii ay ugu faraxsanaayeen marka la eego dee halkii la rabay oo in hal laga soo qaado oo hal degaan laga codeeyo dee waxaa markaa laisku raacay in laba laga dhigo laakiin weli 2 waa yar tahay oo atleast waxaa la rabay in la gaarsiiyo haddii xataa ma aragtay sababtoo ah waxa weeye meelo badan baa nabada dalka oo laga codeyn karaa marka laga soo reebo Soomaaliland oo hadda aan laga codeyn karin laakiin gobollada kale haddaad u fiirisid guddiga doorashooyinkuna markii ay saleynayeen oo ay cilmi baaristooda waxay ku saleeyeen waxa weeye in 4 degaan la heli karo 10 degaan baa la dhihi lahaa ama 5 degaan baa la dhihi lahaa laakiin waxa weeye 4 waxay ahayd waxa weeye in meel walbaba 4 degaan muxuu ayeeto laga codeeyo hada tusaale oo kale gobolka Jubbaland oo kale waxaa laga codeyn lahaa meelo badan oo geda kamid a waxa afmadow baa laga codeyn lahaa maarag dhoobley baa laga codeyn lahaa waxaa laga codeyn lahaa Kismaayo laga codeyn lahaa meelo badan baa laga codeyn lahaa marka waxa weeye muxuu ayeeto taasi waa iyana waa arrin kale oo runtii dad badan u cuntamila laakiin ma xuma haddii hadda laftakeeda labadaas haddii laga dhiga xataa waa ma xuma
وهاجاك ان خيبته هره قضب بدا كسو بحسان او دمهستيرنو قضبكا شنات او ان كوسو احاليه waxa weeyaan ان waxaan isla gartay heshiiskan siyaasadeed in loo gudbiyo baarlamaanka wadna baarlamaanka oo arintan ka go'aan qaato sideed u aragtaa heshiiskan baarlamaanka miyo aqbali doona mise uu laali doona wad leedahay soo dhawow een walaal waxa weeye horta marka hore markii ararteedii hore waxa ku jirtay waxa weeye een dadka Soomaalida siyaasiinta Soomaalida iyo dhaqanka markii la wada hadlayo waxyaalaha ugu badan oo caqabada waxa weeye in aan waxba lagu heshiin oo la yiraahdo looma dhama waxa weeye marka maantayto markii qolo kastaba la qanciyo de mar walbaba qolo kala joogta man kan hadda baarlamaanka hadii aad u fiirisid waxa weeye gar waxay ku leeyihiin waxa weeye markii horena way sheegeen oo de waa tii ay yiraahdeen waxa weeye wax walba oo de go'aanaha la gaaro waa in anagana soo maraan maadaama anagu aan nahay hay'ad dastuuriya oo sharci dejina oo sharci ilaaliya waa in wixii go'aan anagu aan ansixinayo qalinka ugu dambeeyaan ku duugnaa walaal waxa weeye sida la socotid hadda ka hor waxaa jirtay madal baa jirtay xilliyadii hore madashaasu waxa ay awoodii ka qaadeen waxa weeye awoodii sharciyeed ee dastuuri uu lahaa baarlamaan golaha shacabku uu lahaa hadda marka waxaad yara muuqataa marka qolooyinkan hadda baarlamaanku inay arrintaa ay ka digtoon yihiin oo ay fariin dheer iyo digniin dheer ay gudbiyeen mar hore kol hore ay gudbiyeen oo ahayd waa in annagu ayna soo martaa arrinta kale ee madaxweynuhu ku adkaystay samareebna uu ku adkaystay waxay ahayd in wax kasta oo muxuu ayeeto ay soo mari doonaan baarlamaanka ay soo mari doonaan marka walaal waxa weeye waa caqabad hor le weeye waa xeer hal xeraalo kale weeye oo ah baarlamaanku ma aqbali doonaa mise ma aqbali doona arrintaasi waxa weeye waa arrin walaalle muxuu ayeeto u baahan in si dhow loo eego oo dee loo fiiriyo maxaa yeele waxa weeye wixii ay madaxda ku heshiiyeen oo intaasoo beri laisku hor fadhiyey waxaa suuragal ah in baarlamaanku uu cirka u laalo oo uu yidhaahdo waxaanu wax kama jiraan tanaana soconaysa tanana ma soconayso runtiina waxaa markaasi ay tahay waxa weeye awood ugu dambeysa ay tahay baarlamaanka inuu yeesho taa macnaheedu ma aha in wax walbaba ay hagaagayaan oo ay toos si toosa ay u xalismayaan wax walbaba laisku afgaranayo waxay noqon kartaa caqabad kale oo soo korodha marka waxa weeye waa jugjug meeshaada joog ma shir kalaa loo ballamayaa mawada hadal kalaa loo ballamayaa marka walaal waxa weeye aad baan oga rajo xumahay qaabka siyaasiyiinta Soomaalidu ay arrimaha masiirkan dalkan dhibka ku jira sida ay u xalinayaan walaale si qurxoon ma aha waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo dadka Soomaaliyeed waxa weeye madaxdan hadda meesha isugu tagtay oo heshiiska soo gaartay waxa weeye waxa isu keenay waa dalal shisheeye weeye oo intaa ma aragtay nimankan ma aragtay international community-ga oo lacagta Soomaaliya siisa nimankaas weeye nimanka isku qasbaya oo isku wada oo raba in ay Soomaalidu kaligooda dil isku daayo ma heshiiyaan dil isku daayo marka waxa weeye iyana waxa weeye waa wax aad u xun oo dadka Soomaalidu horta waa inay iyagu isweydiiyaan wax awoodoodu ay tahay in ma suuragalayso mana dhacayso adduunka kalena kama jirto in dadku ay iska hayaan noqdaan oo ay mar walbaba siyaasiyiin dan gaara leh iyagu oo dantooda gaarkaale inay daba joogaan walaalle waxa weeye wax fiican ma aha marka anigu waxaan dhihi lahaa waxa weeye dadka Soomaalida waa inay hurdada ka kacaan oo iyagu ay isweydiiyaan war dad yahow maxaa dan idiin ah maxay tahay danta idinkugu jirtaa in ama dowladdu ay muddo kororsi samaysato ama doorasho dadban la sameeyo oo dee dilaaliin iyo dowlado shisheeye oo doola ay dantooda iyo maslaxadooda ay soo dhex gashadaan marka walaala waxa weeye annagu waa in dadka shacabka Soomaaliyeed ay meel isku raacaan weeye waa in dadka Soomaaliyeed ay dantooda ka tashadaan weeye arrinta ah dadku awood ma leh iyo dadka Soomaalida isma raaci karaan arrintaasi waxa weeye waa waxaana lagu baleeyay weeye waa waxa maskaxda iyo maanka noolagaga haysta weeye anuu intaasaan dhihi lahaa
aad baad umahadsantaa mudane xasan. Gabagabadii barnaamijkeena iyo qodobkii ugu dambeeyey ayaynu ku siqaynaa dadyooga imika kusoo biiray ama daawadayaasha kusoo biiray oo barnaamijkeena taajka dhiilada. Maantana waxaan ku kaga hadlaynaa qodobadii kasoo baxay shirkii dhowrka cashi loo fadhiyey caasimada umada soomaaliyeed magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha cusub mudane xasan. Mar kale qodobka labaad, dhowaan in badan waxaa la naawilayay oo dadka soomaaliyeed u dheg taagayeen in lasoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub tan iyo maalintii uu is casilay mudane xasan cali kayre. Dadka soomaalidu in badan social mediaha dad badan ayaa qaarkood isdhaafsanayay aarahayo qaldan, qaar waxay lahaayeen dowladdu way ku taagan tahay, qaar waxay lahaayeen dowladdu waa keligii talis oo ninkan meesha uu iska maamulanayaa. Ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay ra-iisul wasaare cusub oo magaciisu yahay mudane Maxamed Xuseen Rooble oo runtii in qurba jooga intiisa badan ahaa, kana yimid magaalada Sweden ee waddanka Sweden sida runtii CV-giisa ku qoran. Mudane wuxuu kasoo shaqeeyey meelo fara badan oo Africa iyo inta usoo shaqeeyey, waa nin sida CV-giisa ku qoran ku hadla luuqado badan sida Soomaaliga iyo Ingiliishka iyo Swedishka, sidoo kale afka Carabiga iyo Talyaaniga. Mudanahani waxaa la faray oo madaxweynuhu uu faray sidaan aragnay digreetada in uu soo si ugu dhaqsaha badan uu soo dhiso dowlad taya leh. Waqtiga u harsanna aynu ognahay waa in duqsi loo xiro. Maxaad u malayn kartaa marka koowaad ra-iisul wasaarahani arrinta ugu horeysa ee caqabada ku ah ee uu wajahi doono? Soo dhawow. Walaale, marka hore horta waan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble, waan u ducaynayaa oo waxaan leeyahay eebbaha u saqiro mas-uuliyaddaas culayska weyn ee loo dhiibay. Walaal, waxa weeye waxaa hor yaalla shaqo badan baa hortaalla, oo sidii horeba shaqada horeba u taallay oo ra-iisul wasaare shaqadiisu aad bay u mugweyn tahay. Asagaa laga rabaa inuu dalkan rangareeyo ama hawsha u maamulo ama hormuud uu ka noqdo yacni shaqada maalinlaha ah ee dalka. Walaale, marka waxa weeye waqti badan oo xilli xun baa lagu jiraa, xilli doorashaa lagu jiraa, xilli waxaa lagu jiraa maaragtay waxyaalo badan ay noqdeen muxuuayeeto ay cakirmeen oo ay khilaafka siyaasadeed iyo waxaa hadda jiraa ay cakireen. Marka waxa weeye wuxuu u baahan yahay marka hore waxa weeye in uu ka shaqeeyo dadyoogaas hadda iskhilaafsan ama siyaasiyiintan doorashada galaya ha ahaadaan ama kuwa maaragtay hadda jooga oo de maaragtay in dadka horta marka hore uu ka shaqeeyo dabiishisiin kale inuu ka shaqeeyo uu sii wado in dee howlahan kale ee doorashada damcan dowladda federaalka ayaa garwadeen ka noqon doonta iyana sidii loo dadajin lahaa in doorasho loo qabto, in inta ka hartay mudaxileedka dowladdu waxyaalaha harsan ee la rabay inay qabsoomaan iyana la qabto. Ma garan karo dee wax badan oo la qaban karaa waa waqti yar weye, laakiin at least laisku dayo. Laakiin hawsha ugu weyn ee u taalla ra-iisul wasaaraha cusub waxa weeye qabashada doorasho si xaq ah ku dhacda. Taasaa ugu weyn. Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku sii siqaynaa mudane xasan. Mar kale ra-iisul wasaaruhu runtii waxaa jiro golo yani wasiiro ah oo xil gaarsiin ah. Golahaasi waxaa ku jira wasiiro yani runtii aad u dadaal badnaa oo intii dowladdii ay jirtay mudane xasan cali kayre ilaa hadda iyo intii dambeba sii dadaalayay. Waxaa jiro ra-iisul wasaare ku xigeen oo isaguna dadaal badan muujiyey intii hadda uu xilka sida kumeelgaarka u hayay. Kaftan haddaan ku darsado, dad badan oo Soomaaliyeed waxay naawilayeen waqtiga yaree haray mudane Mahdi Guuleed Qadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka kumeelgaarna u hayay inuu isaga kusoo boodi doono kursiga oo garwadeen kasii noqon doono ilaa iyo inta laga dhisayo dowlad cusub. Kaftankaasi dad badan iminka social mediaha qaarkood waxay ku kaftamayaan in ay la waayeen dadkii aragtidaasi qabay, halka qaarna ay leeyihiin mudanuhu marka horeba kursiga uu sii xajinayay oo uu sii diirinayay. Bal arrintaa ka waran. Walaal, waxa weeye Mahdi waa aad buu maaragtay nin aad maaragtay usoo shaqeeyey buu ahaay oo aad maaragtay shaqo fiican soo qabtay intii hadda kumeelgaarka uu ahaana. Runtii waxyaalo badan buu dardargeliyey oo dee wuxuu dadka tusay
in uu yahay nin maaragtay xirfad garwadeennimo oo dee maaragtay uu leeyahay oon iska yeelyeel ahayn inuu leeyahay. Aad bayna u qurux badnayd in maaragtay madaxweyne farmaajo uu xilka ninka marka iyada u dhiibo, aad baan usoo dhaweyn lahaa, aad baan usoo dhaweyn lahaa, laakiin ma noqono dee calafkiisii ma noqon. Laakiin hadda waxaan rajaynayaa in uu haddana mar kale kasoo dhex muuqdo xukuumadda. Aad baan u rajaynayaa. Sida aad carabka ku dhufatayba, waxaa jira wasiirre hore oo dee si aad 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 u shaqo badan, yacni runtii horumar badan muddo gaaban ku gaarsiiyey dalkan. Waxaan hal yacni anoo dee runtii muxuu ayeet wasiiradu aysan ii kala dhaweyn oo aan dee aana u kala hiilinin, haddana haddii aan hal iyo laba ka magacaabo wasiiradaas, waxaan oran lahaa in laba wasiir ay dib ugu soo noqdaan yaan tala ku soo jeedin lahaa. Labadaasi wasiir waxa weeye waa Mudane Goodax Barre oo runtii yacni u babac dhigay yacni waxbarashada Soomaaliya. Walaale waxa weeye waa ganacsi aad u dhib badan wey, waa business aad u dhib badan wey. Ninkaasi waxa uu ku dhiiraday inuu fooda geliyo, waadna aragtaana waxa weeye wax badan oo badan buu ka qabtay hanaanka waxbarasho ee dalka. Waa run oo dee waynu ka xunnahay inaynu aragno arday badan oo ku dhacday imtixaankii, laakiin waxaa keenay waxa weeye isbedelada uu hadda uu sameynayo ayaa waxay keenay inuu kala miiro dugsiyada xalaasha iyo kuwa aan xalaasha ahayn. Wasiirka kale aan oran lahaa inuu meesha kusoo noqdo, isagana hawl badan ka qabtay meesha waxa weeye waa wasiir Bayle wey isaguna, oo hanaanka maaliyadeed ee dalka wax fiican ka qabtay runtii, haddana ay uu hawl fiican wado. Marka waxaan oran lahaa waxa weeye haddii dad wasiirra ay soo noqonayaan, waxaan jeclaan lahaa labada wasiir inay soo noqdaan. Taa macnaheedu maaha wasiirada kale hawl fiican ma qaban, maaha wasiirada kalena walaal waxa weeye runtii hawl fiican bay qabteen oo maaragta aad u qurux badan, waana ku amaanayaa kulligood. Waa hagaag gabagabadii Mudane Xasan minutka u dambeeya shirkii halkaa kas wixii ka dhacay iyo ra-iisaraha cusub iyo nayaayirada iyo hididiilada bulshada Soomaaliyeed, waa maxay baaqa ugu dambeeya aad u direyso kuwa diidan iyo kuwa ogol? Soo dhawo. Waxaan leeyahay waxa weeye horta waxa weeye heshiis xuni heshiis la-aan buu dhaamaa. Wada hadal la-aanna waxay ka fiican tahay in la wada hadlo. Anigu run ahaantii wixii meesha kasoo baxay waxyaalo badan oo shaqsi ahaan aan diidanahay baa jira, haddana waxaan taageersanahay in siyaasiyiinta Soomaalidu ay wax ku heshiiyaan waxay doontaba ahaatee. Waxaan kaloo taageersanahay in aan laga dhigin howlgab laga dhigin golaha shacabka Soomaaliyeed, inaan howlgab laga dhigine in ay yeeshaan hadalka ugu dambeeya ama go'aanka ugu dambeeya ee lagu ansixinayo wixii lagu heshiiyey. Taasi waa mid wey. Baaqa aan Soomaalida usoo diraya walaal waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxa weeye waxaan leeyahay isku tashada, ha ku tashanina, yaan la isku hallayn. Isku hallaynta waxa weeye waa wax halkaana dhiga wey. Yaa ragga dumar iyo isku hallayn, maxaa ayeeto siyaasiga iyo hadduu ilaahayda ka dhalinyarada iyo duubku iyosan siyaasiga isku hallayn, siyaasigu iyosan isku hallayn beesha caalamka. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cidhicidiyay isku hallayn, meeshan mas-uuliyad annagu dhanna saaran weye inaynu dalkan hagaajino. Dalkan waxaa duulaan ku soo ah waxa weeye dadyow badan oo doolaha duulaan ku soo ah. Hadda waxaa la arkay waxa weeye nimcadii iyo wax walbaba inay hadda ay dalkeenni uu soo hagaagayo. Qof walba marka waxaa la rabaa waxa weeye in maaragtay dhib iyo dab kale la geliyo. Annagu marka waa inaan fahno wey. Runtii waa wax lagu farxo weeye siyaasiyiintu inay isku timaado oo ay heshiiyaan waxay doonaan baa ku heshiiyaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay Soomaaliyey fadhiga aan ka kacno, dalkan quruxda badan aan hagaagsanno, dan inay uguma jirto inaynu maaragtay durbaan cidlaa aanu meel u garaacno. Marka waxaan leeyahay waan salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeeni Taajka Diilada oo maanta aynu kaga hadlaynay qodobadii shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha cusub.
barnaamijka waxaa igu marti ahaa mudane xasan yuusuf waal oo ah nin daayar oo qoraa ah inta badan ka faallooda arrimaha geeska africa sida dhaqaalaha iyo howlaha siyaasadda intaba. Barnaamijka waxaa isku soo dibariday injineer muude, waxaan idin qaada dhigo anigoo suux fabrone. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo hagaajin karaysaan airo@gmail.com. intaa ayaanu kusoo meeri doonaa. Xasan, mar labaad ayaan ku salaamayaa.